Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaantii waa idin salaamay saa u dhantihiin. Soo dhawaad oo Muhammad Jaanal, maasha Allah. Kulligiin xafiidullah. Jaanalka hadda aragtiin like saara, waa ku mahadsantihiin like taa saarteena. Ninkan ugu cusub waa soo dhaweynayna. Okay, maanta waxaan rabaa inaan wax yar oo weli waxaa socdo tortiilihii, wax yar oo macnaha casho waxaa rabta naqan karo oo degdeg ah inaan suubiyo. Inta waxaa ku jiro hal basal iyo jab barbarooni iyo 4 xabatuun aa ku jirto. Hadda intaasaa ku shiiday. Hadda halkan basal caleenta ahaan ku daraa insha allah. Mashiinkan wuu jijibiyaa marka la socda wixii say noqdaan. Waa kana birtaan aan keenay, waa ahaada. Waa kaas barbarooni iyo basal iyo tuun iyo waxawaaye basal caleen ama spring onion saa u taqaani. Maasha allah waa googooy haale, wax dhibaato kale makaa gaarsiin haayo. Soo u googooyana waa taas waa ujeediin. Saliid yaraan ku daraa intaas le'eg waa ujeediin. Marka dabkan saaraa sida aan waxaan ku daro xagga inuu ku tusaa insha allah. Waa kana basashi yaanyo aan ku shubaa, chop tomato, tomato go'go'an, yaanyo go'go'an aan ku shubaa. shalay markaan lahaaday marka ugu dambeysa oo YouTube-ka aan soo geliyay cinnamon roll 3 ka hartay. Marka ayagana in la xaliyo waaye insha allah. Waan tusaa sida aan yeelo saasaa. Jeez, why? Marka waa inta saa. Laba xabaan gooye. Marka insha allah. Marka loo baahan haraale haada. Thank you.
Lantan alıp şu var. Makas. Bakın ha. Bakın. Hil bu akı samaysa karta hadar atit bir şeydir. Hadar atit nihayet o cikin. Bakı samaysa karta ilmi havu şeyi indi ya kaşı var. Ya. Bakın inşallah. Okusu şu ava intu samak. Sen de okusu ava ana hava fahmiysin. Ya. Rala hada mel hadi an ujedin hada ujedo rala ka ha adi gubuto ya ka disiara un poco kira wa kasa wa korsa arena wansa daqiqa da ina bata marabi ilahi ilahu insana kusu eten kana makas inşallah marka waxaa ku sameynaya waa arkaysiin ha batar aan kor ka marina batar subak ka insha Allah boqol iyo siddeetan toban ilaa toban iyo shan 180 10 to 15 minutes waa kaas waa ujeedin maasha Allah haddaa jeclaateen like saara commenti kasoo qayb gala share samee kulligiin xafidullah like saara marka aragtiin dadkan wuxuu subscribe ha sameeyaan. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.